dhegaystayaal ku soo dhowaada dhiganaha qodobkiisii labaad ee odhanayay haweenka waa la dili jiray ama waa la dilaa. Aan halkaa idhaahdo cid kasta oo xilkeeda iyo kaalinteeda lumisa, rag iyo dumar, yar iyo weyn, ciqaab ayaa la marin jiray. Haddii haweenka lala dhici jiray ul marka ay mutaystaan, raggana waran iyo bilaawo ayaa la dardari jiray marka badbaadada nolosha la iskaga hor yimaado. Qodobka labaad ee ah haweenka waa la addoonsan jiray. Sida aan sheegay, nolosha ayaa loo wada hoggaansanaa, waayo badbaadada xooluhu waxa ay ahayd badbaadada ummadda. Si kale iyo sabab kale oo haweenku u dulmanayeen ma jirin. Qodobka kale ee ah haweenka waa la gumaysan jiray. Wax weliba sababo maslaxad u ah nolosha ayay ku salaysnaayeen. In haween lala guursado waxaa loo cuskan jiray sababo iyo ujeedooyin marin leh oo aan jahli iyo cadaawadi ku jirin. In qofka dumarka ah lala guursado waxaa marag looga dhigi jiray sababo miyir iyo miisaan iyo garasho salka ku haya, waxaana keeni jiray dhaqan iyo caadooyin ummaddu lahayd iyo sababo nolosha u dan ah. Haddii qofka dumarka ah dhal laga waayo, waxaa iman jirtay in lala guursado, waayo ninku waxa uu u baahan yahay in uu kaalintiisa ciidan xoojiya u helo. Ujeeddada labaad waxa ay ahayd in uu cadowgiisa garab iyo gaashaan u helo, oo ina rag ayaa ishayay. Muhiim ayay ahayd in uu u col samaystaa. Ooridiisa ta uu ku labeeyaa waxa ay ahaan jirtay haweenay walaalkii ama ina adeerkii ka dhintay, waayo xeerka ummadda ayaa qorayay in qofka dumarka ah ee ninku ka dhinto aan la odhan orod reerihiinni qabo ama fasax ayaa tahay. Xushmad ayay ahayd in qofka dumarka ah ee ninku ka dhinto ninka walaalkii guursado. Diinteennuna middaa ma diidin. Sidaa darteed ma jirin sababa haweenka loo gumaysto. Dhegaystayaal, halkaa ayaan ku soo koobaynaa sheekadeenii xiisaha badneed.